xiisadda ayaa kor u kacday iyadoo etoobiya masar iyo suudan ay weli ku tiirsan yihiin biyo xidheenka niilka muran dheer oo ka dhashay biyo-xidheenka garaan itoobiya ee webiga niilka etoobiya masar iyo suudaan <imitation> ayaa weli ku hirdamaya arrimo aan weli la xalinin taasi oo ka hor u qaadaysa walaaca laga qabo ammaanka biyaha ee gobolka buuxinta biyo-xidheenkan itoobiya ee halka dhinaca ayaa sii xoojisay saafgaranwaaga iyada oo dalalka masar iyo suudan ay ka cabsi qabaan biyola-aan ka dhalan karta xaalada cimilada ee sii xumaanaysa etoobiya iyada oo mashruucan ku maalgelisay tamarta lacag dhan afar bilyan oo dolar sanadkii labadakuniyo koob iyo tobankii waxay garaan u aragtaa mid muhiimo a dhinaca koboca dhaqaalaha dhamaystirka wejigii saddexaad ee buuxinta e bishii agosto ayaa dhaliyey xiisad taasi oo keentay in ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed uu ku nuxnuuxsado muhiimadda biyoxidheenkani u leeyahay ha, ka hortagga fatahaadaha iyo horumarinta xasiloonida gobolka si kastaba ha ahaatee masar iyo sudan ayaa biyoxidheenkan u arkaa mid halis ku ah sohdintooda biyaha gaar ahaan xilliyada abaarta khuburada ayaa e ka digaya in abaarta daba dheeraatay ay itiobiya ku khasbi karto inay biyaha ka celiso wadamada iyaga hoos yimaada ay kamid ka yihiin suudan iyo masar taasi oo masar iyo suudaan ka dhigaysa mid nugul masar oo marka horeba la daalaa dhacaysay arrimaha biyala-aanta waxay la kulantay mudaharaadyo waaweyn labada kun iyo toddobadii kacdoonkii dadka hadheeyay ee ka dhashay biyaaraanta awgeed xaaladda ayaa la filayaa inay kasii darto iyadoona masar la saadaalinayo inay gebi ahaanba noqon doonto mid biya la-aana sannadka labada kun iyo shan iyo labaatanka dadaallo lagu dhexdhexaadinaya khilaafka ayaan weli wax natiijo ah ka gaadin kaaso ay isku soo jiidayeen hay-ado caalamiya sida maraykanka qaramada midoobay iyo midowda yurub si kastaba ha ahaatee etoobiya ayaa ku adkaysanaysaa in arintan lagu xalinayo iyado oona loo marayo dhinaca midooda afrika iyado oo diiday faragelin dhinaca dibadda kaga timaada smariwagu waxa uu kor u, u qaadayaa walaaca laga qabo xasiloonida gobolka waxaanu hoosta ka, ka xariiqayaa baahida degdega ah ee loo qabo xal diblomaasiyeedeed si loo xaliyo qaybta biyaoo si siman ay u qaybsadaan dalalkan uu marwebiga niilku ee etoobiya suudaan iyo masarla jaanqaad shirkada talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها إيو أونلين جيميسك هذا بقم محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعدد شقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن one two one